بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا بدي اسال كسر دواد مركل برامج كيني هوله قد يهور مرينت مقالوين كوات الضباط كيبا لبات شير كده يسيتان رير يهور قيسا barnaamijka hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhageystayaal qorshaha naqshadeynta magaalada ciir gaabo. dhageystayaal barnaamijyada hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkan iyo kuwa soo socdaba, haddii rabbi idimo, waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijyo aanu idinka soo diyaarinay magaalooyinka ciir gaabo iyo laascanood oo aanu dhowaan safar shaqo ku tagnay. barnaamijyadaasi oo aynu ku eegi doono bal sida qorshaha naqshadeynta magaalooyinku uga hirgelay magaalooyinka laascanood iyo ciir gaabo, iyo weliba isbeddelka dhinaca horumarka ah ee uu qorshaha naqshadeynta magaalooyinku sameeyey magaalooyinkaasi. sidoo kale, inta aynu dhegeystayaal ku guda jirno barnaamijyada hawlaha guud ee aanu ka soo diyaarinay gobollada bari ee Soomaaliland, waxaa ku dhegeysan doontaan oo kale barnaamijyo ka hadlaya mashaariic tiro badan oo dhinaca danta guuda oo xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay gobollada bari, mashaariicdaasi oo dhammaantood laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. haddaba dhegeystayaal, ee barnaamijkeena hawlaha guud ee toddobaadkan haddii aynu sii guda galno magaalada ciir gaabo, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka nasiibka u yeeshay in laga sameeyo qorshaha naqshadeynta magaalooyinka dalka. isiduwaha wasaaradda hawlaha guud ee gobolka Zanaag, Maxamuud Saleebaan Xuseen, ayaa barnaamijka hawlaha guud iyo horumarinta magaalooyinku xog waraysi uu kula yeeshay gudaha magaalada ciir gaabo. waxaanu barnaamijka hawlaha guud uga warbixiyey sida qorshaha naqshadeynta magaalooyinku uga hirgelay magaalada ciir gaabo. ugu horreyna, waxaan weydiiyey bal in uu faahfaahin ka bixiyo qorshahii naqshadeynta magaalooyinku sida uu u saameeyey magaalada ciir gaabo. waxaanu ku jawaabay arintaas qorshaha mashruuci loona jiray master plan oo gobolkan ka bilaabmay sanadkii 2020 bishii September. wuxuu ahaa runtii mashruuc muhiima gobolka, muhiima bulshada, muhiima magaalada, muhiima mashruucaasi muddo 3 bilood baanu wadnay. mashruucaasi alxamdulillah wuxuu ku bilaabmay si nabadgelyana waa ku dhammaaday. ugu horreyn mashruucaasi waxaanu sameynay oo aanu ku furay wuxuu ahaa 3 Facebook. Facebook koowaad wuxuu ahaa dhaatanka ururin magaalada xog ururin, iminka bug baa la sameynayaa la yiraahdo profilka magaalada oo ay ku kooban tahay magaalada profilkeeda, caafimaadkeeda, socio-economigeeda, dhaqaalaheeda, biyaheeda, nadaafadeeda, waxaas oo dhan. markii aanu muddo 7 cisho aanu wadnay xog ururinta oo data collection ahayd, waxaanu gudubnay phase-kii labaad oo ahaa inaanu si practical magaalada u galo, wadooyinkiina aanu sameyno oo 1 kilometer aanu 4 dhinacba uga baxnay. muddadii aanu wadooyinkaas sameynaynay, waxaanu sameynay ilaa 145 kilometer oo wada. wadooyinkaas oo cabirkooda isugu jira 18, 24, iyo 30. wadooyinkaas runtii waa lagu najaxay, aad baa loogu diirsaday. mashruucaas wuxuu noqday mashruuc hirgalay bulshada reer gaabna ay soo dhaweysay. isiduwey in qorshaha naqshadeynta magaalooyinka ee la sameeyey muxuu ka bedelay in qaab dhismeedkii magaalada ciir gaabo? runtii wax weyn buu ka bedelay. wasaaraddu markii ay qorshahan sheegtay, ugu horreyn waxaa lala tashaday bulshada reer ciir gaabo, madaxdeeda, ganacsatadeeda. mashruucaas iyo wuxuu xambaarsan yahay ayaa looga sheekeeyey, bulshadu waa soo dhaweysay. markii dambena qorshihiisu u socday, markay arkeen dadkii way soo dhaweeyeen, sababtoo ah waxaa jiray dhulka beeraha ahee dadku ay degan yihiin, inaan wax wadooyina mari jirin. haddeerha dhinac kastoo magaalada aad u baxdo, waddaad helaysaa, dhul baad helaysaa aad iska marto, dhul aan cidhiidh ahayn, markaa bulshadu si fiican bay soo dhaweysay. waa tahay in inta badanna dhinaca horumarinta magaalooyinka ama naqshadeynta magaalooyinka wasaaradda hawlaha guud waxay la kaashataa dowladaha hoose ee magaalooyinkaasi oo door weyn ku leh arrimaha naqshadeynta magaalooyinka. in dowladda hoose ee magaalada ciir gaabo sidee ayay idinkala shaqaysay qorshaha naqshadeynta magaalooyinka? runtii sistamka dowladda ayaa ah inuu isdhammaystiro
dawladda hoose waa wada shaqayn baan u leenahay ee anaga santaralka iyo dawladda dhexe mashruuc aan ay wasaaradu gacanta ku haysay ee dawladda hoose waxaad meeri ugu horeysay aan la shiray ee aan nidaam magaalada loo sameeyay master plan wax la doonayaa in dangul la helo wax la doonayaa in dhul aadin qorsheysan la helo ee kulanka ka badi wayna la qaateen ee shaqadaana runtii waa nala wadeen intii aan wadnay marka dawladda hoose argaabo oo maayirku ugu horeeyay xogaya dawladda waan mahadcelinaya runtii madaba sayno la shaqeeyeen ee soo dhawaynta leh in kanay nagu la shaqeeyeen waa tahay in inta badan in marka qorshaha mashqadeynta magaalooyinka la sameeyo dhul buu galaa in sidoo kale sunay Soomaaliland dadweynuhu isaameyn badan ay ku leeyihiin dhinaca dhulka oo dhul fara badan ay sameystaan oo ay ootaan qaar baa dhista iyadoo la sameeyo mashqadeynta magaalooyinka falcelin noocee ayaa idin kaga timid in bulshada magaalada xeerinka aan markii aanu bilownay mashruuca runtii halka kilometir dibadda waxa jiray dhul badan oo dad lahaayeen oo guriyaha oo seesnaa oo jagooyinaha oo ay ku hagaagtay wadooyinkaanu sameynaynay runtii dhammaantood waxaanu intii wadadu ka qabsatay waanu jeednay falcelinta nagaga timina waxay ahayd uun horumar magaalada u soo kordhay qofka waxaan ku qancinaynay dee shaqo cusub baan wadnaa haddii ay waddo kaa martay dee waxay la mid tahay uun dhul dawladdu soo baahato tusaale ahaan dib loogala wareego kale marka waddona oo wax dadku wada leeyihiin waa waxaynu wada leenahay runtii intii aanu hawshaa wadnay wax khilaafa iyo wax dagaala miniska baanan horiman dad baanu toban jago ka maray dad baanu guryo ka maray dhammaantood wax falgeyno xumaani nagama iman dinta guud ka soo baxday nashqadeynta magaalada xeergaabo lagu sameeyey in dhul danguuda ka soo baxaysa oo loo baahan yahay in bulshadii dib loogu celiyo oo la munaafacaadsado wax bulshada wax u taraya laga dhiso in dhulkii danta guud ee qorsheynta magaalada ay soo saartay ma ku jira gacanta dowladda mashruucana markiisa horeba waxyaalihii ugu waaweynaa wax ka mid ahaa in dhul dowladdu hesho danguud la helo dantii guud mashruucu faiskii hore waxaanu sameynay in la sameeyo wadooyinkii iyo magaalada hal kilomitirka ahaa taa iminka waxaa ku xigaysaa oo iminka agaasimi guud oo gobolka sanaa ku sugan iyo agaasimi waaxda naqshadeyntuba aanu iminka ka howlgelinaa sidii faiska labaad loo dhammaystira ahaa oo ah laba qaybood mid in beeraha dadku leeyihiin xayndaabkooda mid walba la ogaado beer walba intay tahay taana lagu xijiyo qofka la yidhaahdo beertaada waa intaa intaasaa danguud lagugu leeyahay dinta guud marka la jaro la calaamadiyo kadibna xafiiska wasaaradda howlaha guud la keeno iyo dowladaha hoose iyo gobolka kadibna qofku ogaado wixii danguud lagu leeyahay oo halkaa ka muuqata iyo wixii degsiimo ah ee bulshadu leedahay marka iminkaanu gacanta ku haynaaba dantii guud inaanu jarro hore gacanta ugu maanaan hayn oo maanaan jarin intii nashqadeynta magaalada ceergaabo la sameeyey ka hor magaalada ceergaabo magaalo weyn baheed ma jirtaa wasaaradda howlaha guud dhul danguud ah oo ay gacanta ugu haysay bulshada oo ka horreeyay nashqadeyntan iminka la sameyn karo wallahi dhulku dee magaalo waliba waagii hore dhul danguud dowladii hore way lahayd laakiinse burburkii markuu dhacay waxaa dhacday in dhulkii dowladda u bannaanayd in la qabsaday oo lagu xabsaday dhowr kilomitir oo dhula baa jiray oo dhulka shacabka ku yaala dhammaantood dad baa wada haystay abtinoona waa la degan yahayba sidoo kale iska badaa dhulkii iyo dhismayaashii baa la qabsaday marka xilliga mashruucan waxyaalaha soo dejiya wax ka mid a danguud oo buuran oo aanan ahayn marka wax danguud oo ballaadhan oo wax weyn laga samayn karo gacanta kuma hayno laakiin waxaanu rajaynaynaa dowladdu iminka inay gacanta ku qabato danguudu aada u badan taasoo hormood u noqon doonta dhammaan gobollada kaleo dhan maadaama dhul badan aanu hayno isleenaha iminka aanu ka jareyno beero aada u badan inaanu danguud heli karo aada u badan laakiin wax hore oo saa u badan oo iminkaanu haynaa ma jirto waxaa jira magaalada ceergaabo in dhul badan oo ay dowladdu la-aan jirto oo la odhan jiray seerayaasha in seerayaashaasi ku oli jiray in magaalada ceergaabo oo dowladii hore iyagu ay la-aan jireen iminka haatan wasaaradda howlaha guud in seerayaashaasi ay dowladdu la-aan jirtay ma haysaa waxma ka haysaa in oo gacanteeda ku jirta wallahi way jiraan horta dhulka wax seera la odhan jiray dowladdii hore waxaa la dhul seere oo la celin jiray dhul waxay ku yaalla magaalada dhinaceeda dhulla weyba ka fogaayeen oo dhul shishee ku yaalla kan magaalada ku dhow magaalada dhinaca dhinaca waqooyi waxaa ku yaallay wax seere la yidhaahdo dhul aada u badanaa markii waddanka burburka dhacay dad baa dhulkii iska degay dadkaas abtina way degan yihiin laakiinse waxay aan ognahay oo noo anaga noo diiwaan gasheen inay yihiin dhulay dowladda u hayaan oo bari marka loo baahdo
laga saari karo ama laga karin karo intooda badan waa beered oo beeraha ku jira wax registration iyo wax diwaan gelina oo ay iyagu rool ku leeyihiin ma jirto dhulkaasina waa dhul aan dawladdu ogtahay no registration gacantana diwaan ku hayna maadaama ay aan dad shacab sheegare waan ku hayna waxay in idinta guud iyo markaan inta xiginaa maandow dhinaca dhulka iyo qorshayaashiisa idinka yeela in waxa jira guryo badan oo dawladdu lahayd oo in jira oo magaalada Xeer Gaab ay leedahay guryahaasi in ilaa hadda gacantina way ku jirtaan oo ma haysaan in haday in xitaa dad shacab ku jiraan dadka shacabka qaab noocee ayaa kula macaamisha way jiraan guryo badan oo guryihii dawladdu lahayd waxna ay xafiisyada dawladda ahayeen waxna dhulkii dawladdu lahayd shaqada dawladdu gali jirin waxna ahaayeen dhulkii loogu talagalay in xafiisyada laga dhigo dhammaantood burbur markuu dhacay dad baa qabsaday ilaa 78 guri magaalada gudaha ku jira ayaa jira dhammaantood horta dad baa ku wada jira maanaana karayn laakiin boolisiga wasaaradda way ku jirtaa imkan systemkeeda ku jira inaanu karayno oo dadkaas ay ogaadaan dhulkaas inuu yahay dhul dawladdu leedahay oo iyagoo og haddana laga yaabo qofku ammaan kugu raatay iyo dabaad mutaabad jirada Soomaalidu marka 78 kaasiba badankoodu wax burbursan way ku jiraan inta dhisana waa lagu jiraa waana registration yihiin waxay u baahan yihiin ilaamka inaan siino bulshada ku jirta ah waa la kareynaya ama ka baxay adigoo ka faa'iideysanaya isu duwe in barnaamijkan hawlaha gudaha horumarinta magaalooyinka ee Reeriyo Hargeysa in mashruuc weyn uu ka socdo magaalada Xeer Gaab oo ah qorshaha shaqadeynta magaalooyinka maxaa bulshada Xeer Gaab aad soo jeedin in bulshada Xeer Gaab runtii aanu ka faa'iideysanaya in Reeriyo Hargeysa koo waxaan horta u soo jeedinaya dawladnimada sistemka dawladnimadu ka Xeer Gaab ahaan waxaad mudda sanadii u dambeysay inay bulshadu soo fahmayso sistemka dawladda maadaama qolada reer galbeedka ay nagaga horreysay dawladda imika sistemka inaan fahmin koo waxyaalaha dawladda ugu horreysa waxaa ka mid ah ka wasaaradda hantanka hadoo dawladda sistemka dhulka inay dawladdu gacanta ku hayso wasaaradda hawlaha guud ay gacanta ku hayso oo dawladda dhexe waxa jirta dawladda hoose xad bay leedahay dawladaha hoose ay ku joogsadaan inta kale ay dhaafsiisana dawladda wasaaradda dhexe koo inay bulshadu ay la shaqeyso wasaaradda hawlaha guud oo ay kala shaqeyso wixii dan guud ee dawladdu leedahay inay sistemkii iyo nidaamka dawladdu doonayso inay ugula macaamisho way ugula macaamisho waxyaalaha ugu waaweyn waxa ka mid ah mashruuca dhismaha balanka aan sameynay ilaalinteeda iyo ka warhaynteedaba dadka la doonayo inay ka warhayaan waxa ka mid ah wasaaradda waxa ka mid ah bulshada Xeer Gaab inay ilaashadaan wadooyinka inay ka qayb qaataan wax kasta oo lagu xaqiijinayo ilaalinta danta sidoo kale dhulka dawladdu leedahay beeraha inay bulshadu aan sistemka dhaafi karin aan u dhignay oo ah inaan wax dhisme ah oo laga dhisi karin inaan wax permanent ah laga dhisi karin inaan takrifal aan wasaaraddu ugu lagu sameyn karin sidoo kale dhulka guryaha ee dawladdu ku jirto wasaaraddu ka gobol ahaan dhowr jeer TV-ga iyo sistemka baan kala hadalay oo ah inaan dhulka dhalin bedel aan lagu sameyn karin haddii la doonayo guri dheer ku jiro oo doonayo inuu ranji maariyo ama cagta ka bedelo ogaanshiyo in wasaaraddu maadaama wasaaraddu ay leedahay in la soo siiyo dhulkaas runtii muddo dhow oo iminka dhow la sameyn doono in la kareeyo inay ogaato nidaamkan ay soo dhaweeyaan fududeeyaan sidoo kale bulshada Xeer Gaab waxaan leeyahay wasaaradda hawlaha guud waa wasaaradda dhul idinka mas-uula inaan la shaqeysaan inaan soo dhaweysaan in aw wixii aan u baahanahay kalma nagu taakulaysaan kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Sanaag oo magaalada Xeer Gaab barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka xog wareysiga ku siiyey isagoo barnaamijkana uga waramay sida qorshaha naqshadeynta magaalooyinku uga hirgelay magaalada Xeer Gaab. Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinkana dhegaystayaal intaasi ayaynu ku soo gabagabeynayna anigoo Cabdiqaadir Dacraya barnaamijkeedii la socodsiinayay barnaamijkan midigiisa ayntaynu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Kartidaadu yahay hari.